محكمة عيدمدة قلب كسيدية دولدة سوماليا يا حكم دل اه كفلية عبد كافي علي عبد الله وهري ودلي عدنان علي سلاد يد عمر إدريس وسنه هري ودلي بلن حاشي قبت لغو قصاصي وحاكو سبنا مسؤولين كلا دوان وكاترسان دولد قبلات كجل مدوغو اي كمديهين قدوميها قبل كمدوغ يما يركو حقيان كدقمدة قال كعيو انشينير محمد عبد علمي sidoo kale waxaa halkaas ku sugnaa waalidiinta labada marxuum ee hore loo dilay ugu horeyn waxaa xukunka ku dhawaaqay ku xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida xidig le xasan siyaad maxamed oo goobta ku sugnaa dadu ku dhawaaqis fulin xukun maxkamadeed taariikhdu markii ay ahayd 16 bisha 3aad 2022 abbaaro 3 saac subaxnimo waxay maxkamadda darajada koobaad ciidamada qalabka sida u fariisatay دعوة عقاباتي لو هايستي ايدي سنة دبل حوغة صدن لوابكون شمبغ اللحظين ايليح عبد كافي علي عبد الله مدوبي لباتني افر جرأة ان الدوريو حسن محمد كرداشي قال كاعيو كاتر سنة اورك اللحاد الدنب عيدن كحوغة دالك سوماليات كاس او حفيز كحيرال انت عيدما دقالو كسيدا كسو ايدي ان اوسي برير اه او اولا كاعة اوديري مرحوم اكس دبل حوغة صدن اي لوابكون شمبغ السقاشن اي افر عدنان علي سلاد لواتني لوجير اها كان ترسنا اورك لحاد ايه دنب عيدن كحوق الدلك سوماليا دين بيغاس او كدعي ديك مدى كال كعيو تاريخ دو مركي اي اهد لباتن كبشة تضباد لواتن لواتن يكو وحي محكمة دا كو حكونتي تاريخ دو مركي اي اهد لاتن اي سدح دا بشة سدحات لواتن لواتن لبو دل توغ شو اه او اه قساس تا مرحوم عدنان علي سلاد مانتا او اي تاريخ دو تاي لواتن يلح دا بشة افراد لواتن لواتن افر waxaa lagu fuliyay hukunkii qisaasta ahaa wabillahi toofiq ujeeddu ku dhawaaqis fulin hukun maxkamadeed taariikhdu markii ay ahayd 19 bisha 7aad 2023 abbaaro 3 saac subaxnimo waxay maxkamadda darajada koobaad ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysana dabla xooga 411 iidla cumar idiris barrow 28 jir ah ina asli aadan faarax ku dhashay xamar ka tirsan guutada 18aad gorgor ciidanka xooga dalka soomaaliyeed kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay in uu si bareer ah oo ula kac ah u dilay marxuumad bilan Haashi Salaad sodon jir ahayd dimbigaas oo ka dhacay degmada Xarar Dheere taariikhdu marka ay ahayd 29 bisha 6aad 2023 abbaaro 12 maqrinimo waxay maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markii ay ahayd 2 bisha 8aad 2023 dil toogasho ah qisaasta marxuum bilan Haashi Salaad dhanka kale gudoomiyaha gobolka mudug iyo gudoomiye ku xigeenka degmada gaalkacyo ayaa uga mahadceliyay ciidamada qalabka sida ay u fuliyeen xukunkii iyagoona sheegay in loo baahan yahay in cid walba oo xukun qisaasa lagu helo sidaasi loo fuliyo waxaan maanta halkan u joognaa oofinta qisaas laba shakhsi oo horey dil ugu geystay laba shakhsi oo kale maanta waxay reer gaalkacyo u tahay in ay indhahooda ku arkaan dadka macna darada ku dilaya in la qisaaso oo sharciga la waafajiyo waxaan uga mahadcelinaynaa taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan gudoomiyaha maxkamadda waxaan leenahay waa aad iyo aad bay reer gaalkacyo waxay ugu tahay inay ku tusaale qaataan dadka macna darada dadka u dila waxaan codsanaynaa in sida macna darada dadka ugu dilaya magaaladan ama gobolkan in sharciga la waafajiyo oo aan laga dhigin in la yiraahdo dadka si hab beeleed ah lagu heshiiyo ummaduna sidaasay ku kala nabadgelaysaa ayagana waxaan u rajaynaynaa ilaahay idinkiisa ilaahayna uga baryaynaa xadkii baa laga oofiyay ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo dhammaan dadka ka soo qayb galay ee qasqaastan meesha lagu fulinahayo ee labada marxuun oo horey dilka ugu geysatay Xarar Dheere iyo Gaalkacyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin annaga kan gobol ahaan degmo ahaan waxay noo tahay maalin weyn runtii waxay noo tahay in dadkayaga bilaa maslaxadda iyo bilaa maxaan ku iraahdaa sharci darrada maalin walba lagu dilayo in ay qof walba xasuusto inuu halkaas u dambeynayo waxaa nooga yaraanahaya dhibka iyo qalalaasaha
ugu dambeyn waalidiinta labada marxuum ee horey loo dilay ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin qisaastii saaka laga fuliyay degmada Gaalkacyo وحاشي سلاد فارح ودلي بلر دين كره حاشي سلاد ودلي مرحوم كهذا لدلي ويدين نتاي نورا ورسما كارشة وحنكو قنع صنهاي أوش ساكن الوقفتي ديار بانو نهاي وحنكو قنع صنهاي إلهي نوع ومهلينينا دولة يما لحدا نوع ومهلينينا علي سلاد يوسف أفرح علي سلاد غروف ويكون مع سلطة محكمة دو شرفتنا لها سياديان لها هاي مهد أبشر ورسمة شبل لطيفي قال كعي إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري سوية هاي 14 ميجا بايت بير سكن أين لسو عدان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة